Somali wadarted walaala inu naaye waa iti mooye nina yaan wax loo dhimin Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo ka mid ah saraakiisha sarsare ururka jabhada ONLF oo ay dhawaan dawladda Soomaaliya gacanta uga gelisay dalka Ethiopia halkaasii uu sargaalku muddo ku xidhnaa magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Ethiopia kaasoo dhawaan xurriyadiisa dib u helay ayaa barqadii maanta ka soo degay gagada diyaaradaha ka aadan ciyaal international airport ee magaalada Hargeysa waxaana halkaasii sargaalka ku soo dhaweeyay mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda Soomaaliland axsaabta siyaasadda dalka kuwa golayaasha mas'uuliyiin iyo marti sharaf haween iyo dadweyne kale ugu horeen waxa halkaasii ka hadlay mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda Soomaaliland sharaf weyn ayay noo tahay ka safaarad ahaan Kenya inaannu waftigan ballaaran ee uu hoggaaminayo Cabdikariin Haaji Muuse ee xubnaha ay ka yihiin ugaas Cabdirsaaq ugaas iyo Ahmed Haash Cilmi in ay maanta Soomaaliland ay soo booqdaan sidan ballaaranna loo soo dhaweeyo waxaan maanta halkan gagida diyaaradaha ee ciyaal international airport aan ku soo dhaweeyneynaa wafdi ballaaran oo uu hoggaaminayo mujaahid Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax waxaan halkan maanta ku soo dhaweeyneynaa xukuumad axsaab iyo shacab waxaan halkan ku soo dhaweeyneynaa iyo golayaalba Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo isaguna halkaasii ka hadlay ayaa u mahadceliyay mas'uuliyiinta ka tirsan xukuumadda Soomaaliland ee ku soo dhaweeyay magaalada Hargeysa kadib xabsigii aan ka soo baxnay xaq darradii ummada Soomaaliyeed ka cadoonkeedii guud ahaan sida ay u garab istaagtay qadiyadii sida ay uga xumaatay dhibaatadii gaadhay sida ay heel iyo hooba ayna ugu kala harin sida qalbigeedii iyo aqligeedii iyo dhaqdhaqaaqeediba ay ugu mideeyeen aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa marka koobaad waxaan mahadcelinayaa Rabbi subxaanahu wa ta'aala noo suurageliyay arrin hadda ka hor aan sheegnay xabsiga markii aan ka soo baxay bishii July 8-deedii oo aan ballan qaaday inaan ummada Soomaaliyeed meel ka soo joogto aan soo salaami doono aan u mahadcelin doono meeshaan ka bilaabi doonana ay noqon doonto Soomaaliland caasimadeeda Hargeysa aad baan ugu mahadcelinayaa Rabbi subxaanahu wa ta'aala taa noo suurageliyay waxaan mahad aan la soo koobi karin u mahadcelinayaa shacabiga Soomaaliland xukuumadda xisbiyada mucaaradka ah daqiiqada kuma soo koobi karno inaan idin dhahno waad mahadsantihiin waxaan isku leenahay abaal waqti dheer shaqayn doona hiil iyo hoo sidoo kale waxaan idinka sidaa salaan aad iyo aad u baaxad badan jabhada wadaniga xoreynta ogaadeenya guddoomiyaheeda admiraal maxamed cumar cismaan iyo xogayaha guud ee jabhada cabdiraxmaan sheekh mahdi maadey oo ayaguna u diyaar maalmaha soo socda inay soo booqdaan Soomaaliland Hargeysa iman doonaan iyo waxay ku dari karaan oo kale khadarka fi Som News Hargeysa